magaci waa Naciima Aadan Cilmi waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho waxaan ku soo koray dalka Kenya oo aan 21 sano deganay waxa igu kalifay maanta inaan hay'adan aasaaso Safe Somali Youth Organization waxaan arkay dhalinyaradii meel kasta oo ay joogto Soomaali ah dalka iyo dibadiisaba inay ku badalan yihiin marka waxaan sameeyay bal ina anigana aan ka qayb qaato sidee ku heli lahayn nolol maalmeedkooda iyo xirfado kala duwan in la sameeyo hay'adan aan sameeyay waxaan imid magaalada Muqdisho 5 sano ka hor meelo kala duwan oo gobolada Soomaaliya waxaan ka sameeyay center-kan hadda waxaa lagu sameeyaa waxaa lagu bartaa harqaan sidaad aragtaan boorsooyinkaas kala duwan kuwan oo loogu talagalay laptop-ka aad dheereyn karto xariga aad gaabin karto kalar kasta leh waxay leeyihiin maryahaas ma ka sameyno maryo kaleeto waxaanu ka sameynaa maryahayaga oo maaragta hidii dhaqanka si aan iyaga aan u adkeyno u xoojino inaan laga tegin dhaqankeena kuwan waa kuwii habeenkii cashada iyo loo aadaayo gudaha wuxuu kugu leeyahay shinyar kaleeto waana khafiif waana wax ka samaysan maryahayagii oo waddanka aan ka sameynay waxaan dhan waa alhindi alhindiga ayaan rabnaa inaan dib u soo noolayno aan kala sameyno waxyaalo kala duwan waxay leeyihiin designo kaleeto kuwaan u arkaysaa iyadana waa alhindi maryahii hoosguntiga laga sameynayo tan waa alhindi asagana waxaa ka samaysan laptop seysaska ugu yar sida hore idinkugu soo sheegay laptopyada way kala seysas waaweyn yihiin tan oo kale waa labis iyadana waxay ka samaysan tahay iyadana marasa idinkaga sheegay waxaa aragtaan oo maanta aan halkan kusoo bandhigray oo dhan waxaa waaye maryahayagii midaan waa ujeedaan iyadana kulli boorsooyinkan meesha suran iyo kuwan halkan yaalo waxay ka kooban yihiin waa alhindigii maryihii alhindi laga sameeyey tan saasaa u qaadanaysaa haddaad rabtid inaad laptop ku qaadatid haddaad rabtid inaad documents ku qaadatid marna waa labis marna waxaa waaye waxaa ku qaadanaysaa documentiga adi aad leedahay si aan uga maarano boorsooyinka oo caalamka oo annagana aan la imaano alaabteeda waxaan haynaa oo kale saa hore idinkugu soo sheegay kulligood lilinka gudahay leeyihiin wuxuu gudaha ku leeyahay sif oo aad u xartay aad ku ridinayso waxaan haynaa kalro ilaa iyo dhowr iyo toban xabo sidan ah waxaa lagu bartaa farsamada gacanta oo ku kala ah qaybna farshaxankii oo hore oo darmi iyo waxaas la sameeyo oo aan hore u naqaanay qaybna waxay sameeyaan boorsooyinkan oo aan sameynay ay tolaan oo hagaajiyaan qaybna waxay bartaan kuwii iskuulka ka daahayna galaasya la siiyaa marka waxaan ku faraxsanahay in at least ay meeshaan kasoo baxayaan dad hadhowti wax ku ool ah markay waxooda bartaan waxay ku shaqaysan lahayeen dib inta loo siiyo haddana ay magaalada iyaga ay isku maareynayaan noloshooda muhiimadda ugu weyn oo aan meeshaan aan ka helay waxay tahay waa intaas dhalinyaradaas oo maanta wax qabsanayso.